السلام عليكم دعوة ريال دمانتين وإلي سلامية أنا جو دقيقة نور waxaan naga fiirsanaysaan horumarka TV Bakara Beats waxaan joognaa xafladda loo dhigayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaan joognaa magaalada Toronto Canada daawadayaal waa u jeedaan gadaasheena waxa ka socdo waa u jeedaan halkaana waxa joogo waa Omar barnaamijkii tashiga iyo talaadada iyo Toronto iyo waxaan ku guda jirnaa soo dhaweynta ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre daawadayaal barnaamijkan waxaad kala socon doontaan Bakara Beats iyo horumarka TV aad anagoo noo dadaahinayo maamulka Kurmo way joogtaa Omar wuu joogaa waxa jooga Cabdikariin waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan wareysano حسين عداني يقرأ على هذا حسين عداني أو هذا مشان نلتشوجو أو هذانا هديه دقنكي مشان كسو بندقي دبال دقن قرح دبضان الله دقي رئيس وزراء هنا سوماليات سودو هبين ونكسن عاوة مقالة تورونتو دل كندا وحلو قبتي حفل له سميناي بريم منستر حسن علي خيره شعبية مقالة دقن تورونتو آدي أي معناها مارت اسكو سو بحين ومعناها مارت حفلة آدي هيرسل لو سو قاسمي وانا مهدسيهين دادك معناها مارت ويلشي قبلها اسكو تحلوجي إني معناها عسومان أنا وحا هاي دادكي كقيب قال معناها مارت هداية دقن كوحدي أياني وقامناي marka waxaan leenahay jiro joog macnaha maaragtay ooguriyo waxaan leenahay hambalyo waana taageersanahay macnaha maaragtay dawladda madaxweynaha oo ka yahay Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ما شاء الله ugu dambeyn maxaad dareenka maanta aad dareenkaaga aad u jeedo Soomaalinimada calanka buluugana waad wadaysataa shanta xidiga ma sha Allah maxaad runtii dadka ku daawanayo aad la sheer gareyn lahayd ama aad u soo maaragtay uga soo warami lahayd maanta meeshan waxa ka socdo maxaad kale aad ku dhahay lahayd dawladda Soomaaliyeed waxaan rabaa marka hore shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego gacmo wada jir bay wax ku gooyaan macna far kaliya fool ma dhaqdo waa inaan isku duubnaana cadow badan ayaan ku leenahay daafaha aan macnaha maartay deganahay waxaan kaloo idin sheegaa Soomaali walaal ma laha waalid ma laha wehel ma laha waa inaan annaga isku koobnaana waxa waaye wadanka macnaha maartay cadaawa nagu dhex jirto ilaahayna ha naga saar cadaawada waa inaan is aaminaa annaga dhexdeena waa inaan macnaha maartay isku duubnaana marka dawladdan waxaan rajaynaynaa inay noqoto dawladdii Soomaaliya macnaha maartay u naqaleed saldhig isku keenleed shanta Soomaali ilaahay idinkiis marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay sacbaha isqabsada Soomaaliya waxaan idin leeyahay macnaha maartay khayraad ayaa wadankeena ka buuxo bad iyo berri mana dhici karto in la dhaho macnaha maartay Soomaaliya baahan annagoo qabno laba webi annagoo qabno badda weyn oo Indian Ocean oo malayga laga soo daban karo wax loo sameeyay marka waxa waa inaan biyo sacbaha looga dhargaa waa inaan hurdada ka kacnaa حسين عداني آدي أدب أم حسن تاي رنتي سيدا قرح بدن أد قيب وقا قادتي إن مدشان قرح بدن سيدا أنا نوجو قد بيسي إن برنامج كان إن هرمرك تي في إيو بكار بيتس إن وحن لنا برنامج كنا نجلس عند كرتان تورونتو تشيغا تورونتو إيو محلها every ثلاثة كستة 7 PM تشيغا ثلاثة iyo Toronto ما شاء الله برنامجkan waa la socdaa Nkrumah ii sheegtay marka waqti kasta aniga ii baahantiin aniga waan u imaana hiil iyo wax iiga baahantiin waa idin garab taaganahay ما شاء الله آدي أدب أم حسن تاي thank you very much وأم حسن تاي إن داود يال إن وحن كله إن رنتي إن ولكن ربا إنه ورئيس القادة علس فنان كان علس ما سود هذا علس سو أركت مانتي مدشان قرح بدن أي لوجو حير سوري سود أنت سود إن علس سدوا أركتها مشان لوجو سود وينيو إن مدشان قرح بدنا لورد جايو رئيس وزراء هنا الصوماليات سدي درين كويان ورنا قصي هذا أنا أقول السلام عليكم ورحمة الله
magacaygu waa calas muuse cadde anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed caawa waxaanu joognaa magaaladaasi Toronto dalkaasi Canada waxaanu joognaa hotel la yiraahdo Hotel Sheraton oo ku yaal agaarka magaalada Toronto waxaanu xafladda caawa u arkaa xafladdii ugu sharafta badnayd ama ugu qiimaha badnayd ee intii aan ama heesayay ama aan gabayay aan magaalada Toronto joogay inay u dhacday si aad iyo aad u sharaf badan haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay gacmaha isqabsada ilaahay hanaga dhigo kuwa guuleysta waddankeenu dhibaato badan uu soo maray dhibaato kale ilaahay nooma celiyo waad aragteen haddii aan ka hadlo wax yar abaaraha Soomaaliya iyo dhibaatada haysata dad ilaa 6,000 oo qofood ah ayaa gaajo u baaba'aya wixii annagu haddii aanu joogno qurbaha ama dibadda dadka ku nool aanu nahay waa taraynaa waa soo diraynaa laakiin waxyaalaha aan soo dirno waxaa la rabaa dadka ugu liito in lagu bilaabo biliis waxaan idinka codsanayaa ama aan ummadda Soomaaliyeed ama dadka guddiga ah ee loo xil saaray inay qaybiyaan waxyaalaha la soo dhiibayo inay first siiyaan ama marka ugu horreeyda ay siiyaan dadka ugu liita dadku waa kala daran yahay nin caawa kiilo bariis haysta jira iyo nin aan haysan ninka aan haysan waa in lagu bilaabaa kiilada bariiska kan haystana gadaal laga siiyaa marka aan waxba haysan oo saami helo intaasi waa dadaran ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul hadda caawa waxaanu leenahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba guul ayaan idin rajaynaynaa thank you very much su'aal kale haddaan ku weydiino fadlan haddaa waqti noo hayso abaarahaad ka hadashay maasha allah aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ku soo dhawow marka hore horumarka TV ku soo dhawow Bakara Beats waxaan leenahay program oo soo galo talaado kaste 7 PM in Toronto waxaan ka hadalnaa horumarka waa tashiga talaadada iyo Toronto horumarka ummadda Soomaaliyeed aan ka hadalnaa maanta waxaan meesha uga aragnaa ama sida adiga hadda u sheegtay inay horumar Soomaaliya u dhalatay meeshaan oo dabaaldeg loogu yimid in loo dabaaldego madaxweyne ra'iisul wasaaraheena cusub Xasan Cali Khayre sidee u aragtaa dawladda cusub oo dhalatay ra'iisul wasaaraheena cusub adiga fikradaada noogu dar haddii aan ka hadlo fikirkayga haddii uu fikirkaygu gaabnaadana laga raali ahaado waxay ila muuqataa horta su'aasha ah waa inaan isweydiinaa waa maxay dawladii su'aasha ah waa maxay dawladdu waxaa weeye dad isu tagay ee ku heshiiyey dastuur iyo qawaaniin ama wax qoran ku heshiiyey ee isku og haddaba dawladdan waxaan u arkaa anigu dawladdii ugu nasiibka badnayd ama ugu fiicneed xagga shacbiyadda dawladda Soomaaliya haddii aan fiirino shacabka ayaa dawladdan taageersan cid hor istaagi kartana ma laha waxaan marka u sheegayaa in aan u arko aniga aragtideed inaan u arko dawladda ugu fiicnaan doonto Soomaaliya inay noqon doonto waa haddii dastuurka waddanka la hirgeliyo iyo sida sharcigu uu yahay sidaas ayaan u arkaa thank you very much aad baad u mahadsan tahay teeda kale maxaad noogu la talin lahayd annagu haddaan nahay programkaas maxaad dhihi lahayd oo ka arki lahayd bal wax noogu dar waxaan idinkula talinayaa inaad halkiinna ka sii wadaan ood waraysiga badisaan laba hooyo wada dhashay ayaa kala fikir ah ninna fikir buu qabaa nin kalena fikir uu qabaa halkaa ka sii wada horumarkiina waa horumar baaba leedin yiraahdo idinka dhan waanad ku mahadsantihiin anigu Faadmo Cali inay barnaamijkan ka qayb gali jirtay hadda ayaan ogaaday laakiin waa waxaan aad ugu faraxsanahay caawa lama koobi kara fanaaniinta caawa halkan fadhida marka waxaan idin leeyahay waadna dhegeysan doontaan ciyaar waa gelinka dambe aad iyo aad baad u mahadsan tahay interviewga quruxda badan thank you very much daawadayaal waad u jeedaan meeshaan madashaan quruxda badan ee weyn ilaaha weyn jeedeen heesii quruxda badan oo dhacay meeshaan u jeedaa waxaa nala jooga Arafaat abwaan Arafaat soo aragtaa maanta madashaan quruxda badan ra'iisul wasaaraha loogu dabaaldegayo naga sii bal ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم runtii waa
waa habeen aad u qurux badan waa habeen aan wada faraxsannahay waa habeen aan soomaalinimo dareemayno maasha allah dad fara badan baa ka soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo waliba madaxweynihii dowladda Soomaaliya maasha allah waan taageersannahay waxaan leenahay cadawga Soomaaliya Allah jabiyo waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato waliba si wanaagsan oo qurux badan ha u noolaataan leenahay labada nin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waliba wasiiradoodana waxaan leenahay Ilaahay ha inoo barakeeyo oo kuwa barakeysan oo khayr qaba oo danta ummadda ka shaqeeya oo ma garanaysaa Soomaaliya cagaha u istaajiya cagaha aad ugu ma taagnay insha Allah taala Allah inooga dhigaan leenahay su'aaluhu laba su'aal aan kugu hartay ayno mashquul baa tahay maanta waxaan jeclahay caawa meeshan inaad gabayadaada quruxda badan qaar noo soo diyaarisay maxaad u malaynaysaa madashan quruxda badan iyo sidee u aragtaa ummadda Soomaaliyeed isku imaaday ya maantay kolayba kama hor dhaceeno laakiin maxaad ugu la talin lahayd maadaama waxyaabo badan ay wadankii ka dhacayaan abaaraha kale sidee maxaad tala ah aad siin lahayd abaaraha hadday noqoto xagga hadday noqoto in wadanka horumar uu imaado maxaa fikrada adiga noogu dari lahayd aad baad u mahadsan tahay waa su'aal qurux badan markaan leeyahay waan faraxsannahay caawa waa xilligan aan marayno waayo markaad aragto Soomaali kulantay isu imaatay dan mid ah ka wada shaqeynaya isku dhiiga isku diina isku dal ah isku dan ah wad farxaysaa laakiin xilliga waaqic ah ee hadda la marayo ama dadkeenni iyo dalkeennu marayo xilli la farxi karaayo ma aha abaar masiibo ah ka dhacday dalkeenni Ilaahay naga soo qaboojiyo xalayto waxaan ka qayb galay masaajidka weyn ee ayamoga xaflad abaaraha iyo lacag ururinta runtii aad baan ma garanaysaa meesha waa la iga siiyay waan ka hadlay maasaan ka soo jeediyay dadka ku gubaabinayo runtii Universal iyo Somali Cable iyo Somali National TV way ka baxaysaa saan jeclahay haddana waan ku gubaabinayaa la taagan yahay runtii de waa run maanta waan soo diyaarinay mar walba oo Soomaalidu aan arka meel ay ku kulansan tahay ama ma garanaysaa laba qof oo Soomaali oo kulantay hadda arka saddex baan ku ahay fikirkaygana waan ka dhiibeynayaa macnaheedu Allahumma hal ballaqto waxaan jeclahay in wanaagan ka shaqeeyaa waxaan jeclahay in Ilaahayna wada wanaajiyo dadkayga wanaagsan aan arkaan jeclahay maadaama dawladda burbursan iyo dagaalkii iyo ma garanaysaa aan ku soo hana qaaday inta kula soo ekaaday su'aasha ugu dambayso maadaama adigu aad iyo aad uga hadasho gala Canada ama annaga waxaan u bixin